in khadar uu aniga igu imaaday gurigayga uu igu yiri niyo YouTube iyo TikTok aan sameystay inaan xal rabaa aan i garab qabatid oo aad iga saacidid in aan meel gaaro. Maalmahan waxaa nagu soo batay ama mataqaanaya aad baraha bulshada ugu jiray sheekadii ka dhexaysay Ester Kurlibaax iyo yarkii khadar ilka case. Kolley baraha bulshada aniga maalmahan mar baan ka hadlay. Markii aan ka hadlayna aan qaab waana ahaan ah aan dadka ugu jeediyey, laakiin wixii intaa ka dambeeyey baashi farahe ka baxday labada qof oo mataqaana aniga waan wacay mid kastana waan weydiiyey. Inkasta Ester markaan weydiiyeyna ay mataqaana qaab igu sheegtay oo ahaa qaabka dayada markaa ayda YouTube-ka ay uga hadlaysay. Markaan khadar wacayan ku yiri walaalo bal waa ku baahanahay ii ilmow oo rabiya arrintan aan galo oo wax ka weydiiyana uu xoogaa shaki ahaan uu yar muujisaan ka dareemay waa ku imaan doonaa ilaahay haddana ma arag. Calaa kulli xaal, wiilkii habeenkii u horreysay muuqaalka kasoo duubay markii khadar uu ooynayay baraha bulshada uu soo geliyey mataqaanaya dhibaatada haysato oo markaas uu noo muujinayay in dhibaato ay jirto fara badan, annagana aan ka falcelinay, gabadhii aan ku qaylinay canaan iyo baaki mataqaana aan faraha uga qaadnay ayaa xalay soo fariistay. Ester buu mataqaana magan usoo noqday uu yiri walaalay iga halino, dhibaatan ku geystay sidaa ay wax u jireenna ma ahan mataqaana iga halino, bal haddaba muxuu inankaasi iyo yarka kale labadoo muuqaalada iyagaa soo gelinaya khadar ka duubayee maxay arkeen bal ila daawada muuqaalkooda? Waa dhowahay marka hore dhammaan wasalaamayaa asxaabta Ester Kurlibaax, sidoo kale Ester iyo muxaa waa caawa aan marti u ahay, sidoo kale ayagana wasalaamayaa. Waxaan rabaa inaan bal wax yar iftiimiyo. Sidaad ogtihiinba ninka aniga ayaan ahaa ninkii soo bandhigay khadar dadkana fiidiyoyadiisa la wadaagayay. Waxaa jirtay in khadar uu aniga igu imaaday gurigayga uu igu yiri niyo YouTube iyo TikTok aan sameystay inaan xal rabaa aan i garab qabatid oo aad iga saacidid in aan meel gaaro. In uu mataqaana Esterna kasoo tagay oo ay mataqaana uu rabo in uu banaanka ka istaago oo uu rabo wax asaga uu gooni ah inuu sameysto. Marka uu ii yimid aniga xaafadda ugu yimid markuu ku dhahay video iyo waxba samaysanaya xalli jiray kaamiradaada iyo qalabkaaga iguu caawi. Markaa aniga qalabkii ayaan ku caawiyey sidii ayuu video ku samaystay asagoo video samaysanayo oynay ayaan aniga. Kuwaas waxay ahaayeen waa ilmadii iyo Ester iyo yarkii maxamed ahaa oo wada socdo wey. Ester bay u wada tageen labada si wiil iyagoo mataqaanaya ka codsanayay in wixii dhacay mataqaanaya raalli ka noqoto waxay u talagaleen iyaga aysan ahayn, balse khadar wax u geliyay mataqaanaya ay ahayd taasi oo kuwa caddayn karta marka ama mataqaanaya ka fahmi karno in yarka walaalkeen ee khadare in uu jiro arrinta hadda taagan ee uu ka waramayay wax dhaafsan inta iyada ah in uu jiro oo arrinta qaabku noogu sheegay ama kaga falcelinay mataqaanaya ay ka ballaaran tahay ayaan dareeminay. Waayo dhowr laba jeer baa arnay isbitaal asagoo joogo oo mataqaanaya baakii isbitaal Madiini isbitaalka la sheegay ma garan karno, inkastoo dadkii tagay ay dhaheen mataqaana wax kumaanan arag. Haddana asagoo mataqaanaya gacan ka xiran, asagoo madax ka xiran inta waa arkeenay. Markaad fiirisana waxaad dareemi kartaa habjirlin in meeshaas ku jiro, in uu dilan yahay lafteeda dhici karta mana naqaano, laakiin inamadii waxay mataqaana ka sheekeynayeen in arrinta sida loo buunbuuniyey inaysan ahayn khadar mataqaana wax kale u damacsana. Haddaba khadar qaabka annaga bulsho ahaan bulshada Soomaaliyeed wax nooga gadayay marka iyada ah iyo qaabkan u garab taagneen oo xataa muuqaalka u horreeyay uu soo geliyey YouTube-ka aan u sheeg garaynay bulshada aan la wadaagaynay aan lahayn war la caawiyo iyo qaabkaad uu noogu bedelay way kala duwan tahay. Waayo annaga marna raalli kamaanan ahayn gabadha walaasheen ee mataqaanay in intii laiska caayo laiska aflagaadeeyo waa inta yartay YouTube-ka ay wax ka raysanaysa mataqaanay dadkii laga cunaqabateeyo maanan rabin, balse waxaan rabnay
إن إسناء وحراء إذا ما تغنى وحشة هكا إذا ما تغنى لو كان نبض قلي هاد لكن وحان دري إن ما كده ما هاد الدب عن كأرجن الصواب حيو إن إنك ولكن واحد ديرات إن وحد ديرات واحد ديرات كان أوس الشجينين إن وحياه بكلينا ولوها ما تغنى كسر مر مريو سدة على جم ما كان فيري هانتي إن كان جعيل با ما تغنى يحيو جعيل با حيو مركا مسمى سير سيئ نكاس الحاد بنا سكون أحسن سندريم كرنو أما أنك أكن وايو مركز تروح أكيسا جبر بع لايف لسوقين تيك توك أو مركز عصب ويمت على جودة سعاي متكل على جسوا حلي مركا وحاوي عادي وقاب عقلين أه أو دتكاس للوشيدو مركا خدر وحلين هاي سان كقول السنين نقوم هذا هم بينين أو عن للوشيدو qaabkii aan baraha bulshada intan matkana marka adka oo falcelinay ku garab istaagnay u qeyrinay ninka iyada warninkan hal garab qabta aan lahayn waxa ficneyd in aad qaadato talooyinka lagu siinayo wanaagsana ee gabadhan aad ka hadoonka iyada ah youtube ka iyo tiktok hada usba ee lagu sameeyay oo labada aad lacag ka sameyn karto in aad ku ekaatay matkana ay ahayd laakiin isbitaal saxo inta tag daawo dil balaay waxaan matkana socon karin ودن كان دولت بوليهاي شرعي بوليهاي لو كرابحو هدهي استرب لبعت كوغي ستهي بوليس كتاكسو ريبوت غران هلو يارا محكمة اللي انتو هلو قلي لكن ان هوها ضدكا سوماليه دو ولي ريو ايان مفيعنو انا استروان عنان دور جير هدهون عناني نوى خالدان تهي عرمي مرقو ريسي اي صوبان ديكتاي اي خدر اي كوشيه تووي كو خالداريد خرينوان اوشيه قدران شيغي وي خالدان تهي ايان وي كرها لكي لكن خدر ilaa hadda raali gelintaasi kama hayno ee marka isaga laftiisa waxaan rajaynayaa in arrimaha iyaga ah ee hadda uu wado inuu ka waantoomi doono wax badan uu bedeli doono waayo ee baraha bulshada sidoo kuma fiicno inuu aha in dadka Soomaaliyeed dad maskax badan muujiyo xaqiiqatan waayo waxa loo xukumi laayahay ee dowlad sax ah ay u helay maxaa weeye waa maskax badnida weey dadka Soomaaliyeed aad bay maskax badan yihiin adduunka dadka uu maskax badan bay mataqaan ay ku jiraan qof la siri kara maaha waayo yarkooda iyo weynkooda madaxweynahooda iyo ka u yar waa isku maskax ma siri kartid ilmaha yar xataa marka qofka marka wax kugu arko marka iyada u horreba ka dhadhicin kartaa laakiin mar labaad inaad ka dhadhiciso waa adkaanaysa marka walaalow waxaan ku leeyahay arrintii siday ahayd ee hore ee mataqaan inta goor isku dhacdeen Soomaali kuwa caawisay halka taagno iska daaga wadan ka har een aqaladan kale iyo isbitaal baan tagay iyo waa la idireydana ida ma taqanay iska daa haday san jirin hadii lagu dareeno qof lagu dareemo taqan hada garanaysa sheeg report garee booliska tag oo ma taqanay daacwo furo waa ha een kala bax laakiin wixii in baraha bulshada lagu soo celceliyo ma taqanay wax faa'iido ah ma taqanay ma keenayso adigana subcaad ahaan ma taqan kuma fiicno een gowdan walaasha iyada ma taqanay hadii oo sawada aysteen oo in badan aan sawada joogteen ida ma taqanay kuma fiicno waa gowr walaasha ah ilmo yar ma taqanay haysato een stress intaas ma taqanay oo filan dibaato way sameysay iyada way kugu jisaartay waan ogna waxa soo dhan waan la ogeyn Soomaali ka ay waxna way ka falcelisay iyada laga falceliyo la ogeyay haddana ma taqanay in wax dheeraad ah aad si raadiso in aad dar walaga fiican yahay ma fiicno adiga kuma fiicno een sumcadaadan u fiicneen sharaftaadan u fiicneen waxa Soomaali inta ka badan ma taqanay wax een khaldan kama dhacin karo marka haddii wax jiraan oo wax ku gaareen ilaahay baa garanayo anaga ma taqaan ma ogin dhici karta in ma taqaan wax ku gaareen si ku gaareen ma naqaan laakiinse waxay noqotaa ala kulli xaal oo dhib u ad qabto adiga laftaada isku day in ma taqaan arrimahan farada badan ee baraha bulshada la wareejinayo ila soo koobto oo ma taqaan ay arrintan iyada ah aad qaab kale oo cadaalad aad ku raadin karto ma taqaan aad raadiso haddii dhib uu ku gaaray haddii uu dhib ku gaarno ilaahay kuu ogyahay oo adiga dhibka aad wadanaa dee Soomaaliga ku fahmi inaad aad iska daa waxa ma taqaan kuma fiicno adiga ku fiicneen sumcadaada gowdha walaasha u fiicneen annaga ma taqaan baraha bulshada dadka aad wareerinaysaan bay idan ma taqaan u fiicneen marka waxba ku sheegi mayso in dad ma taqaan inta gadaa ka soo riixay dhan waxa samay waxa ku sheegi mayso xaqiiqatan been ku sheegi may maanka ku yeeray aniga aan kula khatar ha ii imaado aan ku yeeray ku dhahay walaal ii imow in arrimahan aan kaala hado ku weydiyo kadibna aan ma taqaan qaab odaytinimo ah inaan u galo yaan rabay waayo adi istarmako wadi wadi imaateen kow istarba ii imaatay markaan ma taqaan baa kan youtube idin hagaajinay youtube istarba iska raheed oo u hagaajisana laakiin haysiinta ka hadlaysnayd aan idin hagaajinay markii u horeysay
إستر بقى إيه ما ت أنا الله الله إذا قحطيه جوته هكما يقولتي ميت وإحنا نلفر سمي نقط كل بعض ممكن لعبت أي سوق شينا هذه يدا إيه وذي ميت وكما تغنى أي أمر خارج سمي وإحنا تغنى أوه رجتي يدا أنت هذا ما صعده كده نعاد ورب حذين مركز صحيتني ماذا سجود أنا ما تغنى كأي إلى ريني يا محلها سي بل ما تغنى أريمه يجح أي أصي الصعونين بل استجنا قاب وأنا أهان أصمي يوتيوب نو أفر جوني إيه حش قيستو إذا ما تغنى كده أسكوا دكتور برشلونة سمارين لو ريني كلي أنا قلت لكم ماذا برانين وأنا تغنى بكر سمارين تغنى هو إيه قنن مركز إنه أدير رجاله وحافي عندك أنا لو ريني إن أنا ماذا حالي ما تغنى استوى وتجين وأشجن وحشري وأرنا مركز إن أنت مركز قبل الله صاح الله وحل العرينا ما قرب بدنه مكا وحرجينا إن شاء الله إن واندنا أتقال نقطة اللي بدي نبى سووا نفسنا ما تغنى يقعد إن شاء الله أرمي حجرة هذا البورا برشدة وريجي تكلوا وريرينا أدوس على جرد دوت مرجينا يا تذكر سوماليتنا هكفي السنة لبعض جناع منا يسنا الصفنين سفي عن خلاف فيديو إذا ما تغنى قفنا لعينين قفنا ما تغنى لو تجارين قفكي مكاس أتسرد ما تغنى على له هي قفك حقه كم وغضه قفك أسر وإن شاء الله هالكريب استجو لو هذا نعمت كأنه قطبو لمن ينلوج سن لو هذا نلعبه بعد ما سنتين.